balbalad shi media halka waxa ka tirnaya saxda gabay ee la magac baxday ducaya dardaaran een marka ducaya dardaaran dagaysi wanaagsan waxa halkaas ka dhigay yes waxaan بسم الله الرحمن الرحيم halka waxaan ka tirnayaa tixda gabay ee la magac baxday ducada dardaaran ee iyo magacaygu yahay maxamed shaah nur marka ducada dardaaran ee dhageysi wanaagsan dalka iyagu xor weeyaan dad iyo waan la arkay doog iyo caleenta ku yaal dhixida iyo maare dad iskiyo walaalu dabkay kala siraataan dunyaduna way wada cuntaa dooga soo baxay dunyaduna way wada cuntaa dooga soo baxay dayxiyaad ee daawo wadan nabadeed dayxiyaad ee daawo wadan nabadeed daayinka ilaashada iyo ciidan daacadaha daayinka ilaashada iyo ciidan daacadaha dayxiyaad ee daawo wadan nabadeed daayinka ilaashada iyo ciidan daacadaha dadka iyagu midnimada ay barteen kuna dadaalin halka doqontu qoraasatay diirad saarane ma naqaano doonashada mana danayno wana lagu daydaa dadkuna lagu majeertaa wana lagu daydaa dadkuna lagu majeertaa dowladadu weyn baan noo laga dambeeyaa dimuqraadiga sheegaysan doori midabkiye dalka murugsan Soomaaliya dayday laga yibshay haysku kaaya duubina ma nihin reer wada degee haysku kaaya duubina ma nihin reer wada degee haysku kaaya duubina ma nihin reer wada degee diinta naga dhaxaysay waliba diirka iyo dhaqane laba dowladood baan nahay Australian dantood iyo wanaagooda waa ugu ducaynay iyagu maxay u diidan dayaxayna u dhaafna dad baa shuqashuqayn wada runtii way diloobeen digniin baan u diraya wadirkii caamada ahaaye maroodigu dushii maarko oo maba danayo maroodigu dushii maarko oo maba danayo mid kale uu sii daba socdo ay ku daaha darana nasiibkiisu waxa ka sii doqansan nin danayo tiisa ku dara danaha aadmiga nin danayo tiisa ku dara danaha aadmiga ninka nagu dulmeeraayo u taada dib u eego digniintii hadaa faaladii taa iskaga daayo wadardaaran iyo duco wixii aan ku daraya digniintii hadaa faaladii taa iskaga daayo wadardaaran iyo duco wixii aan ku daraya dowladeediyay waxaan rabaa inaan duceeyaa shicibkuna waxaan doonayaa inaan dardaarmo waxa dawladda ridi kara dhisana waa dadweynaha dadaal bay ku timi waad ogtiin diifti loo maray dad dhan baa u maqan oo u go'ay doonistii calanka darna maanta waa naafo u dagay lixaadkoodii dunyadoodii qaar baa u huray doonista xorriyadda dumar baa xataa soo halgamay oo dilay gumaystiye taariikhdu maba daahno oo waa duruus qoran dugsiyadana waa lagu dhigaa doorka maanta ahe andar iyo Soomaaliland waa dalkeeniye dowladdana waxaa laga rabaa inay dadaashaa turkistaan ka sii xoojistaa darajada ay gaadhay ducadiina waan raacinay horumarkoo doora isku duubnida iyo wanaaga kuwada duulo Balbalad Shi Media.